بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا مستر حسن عمر. maantani bartilmaameedka waxaan ku wadaagaynaa shir imtixaanaha ee Basic Computer-ka. waxaan soo baranay Windows anagoo ku soo koobnay 10 cashir, sidoo kale waxaan soo baranay Word anagoo ku soo koobnay 19 cashir plus cashir dheeraad ah. taas waan ku diyaarinay diyaarinta maadada imtixaanka ee wasaaradda waxbarashada, sidoo kale dhikaaradii shahaadooyinka waxaas. maanta hadduu eber ka noqdo oo sidoo kale waxaan u wadnay Excel anagoo ka maraynay meelaha cashirkeennii 24aad oo maanta aan ku baran doono sum insha Allah, iyo average iyo mini iyo maxi iyo county insha Allah hadduu eber ka noqdo. intaan guda gelin karno, haddii aad markii ugu horeysa soo booqato kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar. haddii aad markii ugu horeysa soo booqato kanaalkeena TikTok iyo Facebook, fadlan follow soo dheh, like noo saar, commentiga fikirkaaga noogu dhiib, asxaabtaada la wadaag insha Allah. waxaan guda gelaynaa cashirkeennii. Excelkeena soo furanaynaa. waxaan ka bilaabaynaa total aan ka bilaabaynaa. waxaan dhahaynaa total intaasoo nooc soo geli karnaa equal aan dhahaynaa. kabacdi waxaan dhigaynaa saddexda maado. waxaan dhahaynaa maadadan ku dhufo plus dhe tan ku dhufo plus dhe tan ku dhufo enter laga aka si kale mu soo geli karnaa. anaa daakaana soo gashanay oo kuwaane waxaan rabnaa marka inaan qaab kale usoo gelino. iska tirtirno equal kala cadeyna sum kala taabadeyna kala halkaan ilaa halkaan soo calaameeyna kabacdina enter hadeyna. saas oo soo geli karnaa. sidoo kale waxaan soo geli karnaa tirtir hadana. kabacdi waxaan sameyn karnaa inaan intaa soo calaameysano waxaan dhahno alt equal. marka sum intaasoo nooca soo gashan kartaa hadduu eber ka noqdo. kabacdi waxaan dhahaynaa intaan ii deji geeskana ka imaa plus markuu noqdo ama sorry geeskaas halkaan imo average maxaa ahaa celceliska boqolleyda soo waxaan dhahaynaa equal average taa dhahaynaa kan oo loo qaybiyey boqolkiiba boqol oo imtixaanka lagu saxayo oo loo sii qaybiyey meeqa maado 1 2 3 soo loo qaybiyey 3 inta. kabacdi inta ka qabo equal kabacdi waxaa imaanaysaa godkan uu ku select gareysan yahay. halkaan imo boqolleydaas kala dheh ama waxaa isticmaal control shift plus percentage. waxaa dhigi kartaa control shift plus percentage oo f5 korkeeda boqolley waa ka yaa ku xigo mini maxaa waa maadada ugu yar macnaha oo buundada ugu yar la keensan. waxaa dhigaysaa equal mini tab dheh kabacdi intaan soo dooro enter dheh. halkaan imo inta imo equal maxi maxaa maadada ugu
dhibcaha badan soo dooro intaan balcadeysa inta kabacdi kor imow maadada ugu badan boqol uu keenyay axmed kuwaana boqol ay keeneen qofkan oo asada konton lixdii afar sideetii shan ugu weyn asiga kuwan kale boqol ugu weyn okay count maxaa tirin macnaha in la tiriyo macnaha inta maada la galo equal leh count leh tab kabacdi waxaad nahaysa halka imo kabacdi enter saddex maado okay hadda tusaale hadda maado abaneynay gabar oo mala gelin tusaale ka soo qaad macnaha beer macnaha laba maado la galo dhahay markay kana ku barayna markay macnaha meesha balan kana noo diraayo ala count equal ka tagay equal count blind no tablet kabacdi internet hal godaa balan waay kuwan kale zero tusaale kan ka banaynayo ewer ka dhigi hore kan waa dhahay hal maada ka baran marka intaas ku sameynaa haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysay aad soo booqatay kanaalkeena youtube-ka fadlan subscribe noo saar haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysay aad soo booqatay kanaaladeena facebook iyo tiktok-ga fadlan filim soo dheh like noo saar commentiga wixii fikirkaaga inoogu dhiib asxaabtaadana la wadaag mahadsanid wallahu subxaana wa tacaala alam wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh